dhanka kale ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha qaranka soomaaliya warbixintan waxaa sidoo kale inoo eegaya wariyaheena mukhtaar cabdi aadan xasan cali khayre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada ingiriiska ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo rich moore ayaa kulankooda ugu hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood, taageeridda ingiriisku dowladda ka siiso tababarada ciidanka iyo qorshaha ciidanka soomaaliyeed ay kula wareegayaan amniga dalka. Kulanka ra'iisul wasaare khayre iyo sidoo kale agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada ingiriiska ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka boqortooyada ingiriiska ee soomaaliya. Boqortooyada ingiriiska ayaa dowladda federaalka soomaaliya ka taageerta tababarada ciidanka, dhismaha xarumaha tababarada, iyo qorshaha fogfog ee ciidamada amniga soomaaliya ay ciidamada AMISOM ugula wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Televishinka SBC, Muqdisho.